aan wasiirka wasaaradda deegaanka shukri boondare wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta injineer xuseen booni agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha aan gudoomiyihii hore ee hay'adda neerad aan axmed yuusuf dirir gudoomiye ku xigeenka aan madaxda kala duwan ee waaxyaha iyo shaqaalaha hay'addan aan mas'uuliyiinta ka socda hay'adaha aan FAO aan UNICEF iyo OCHA aan iyo dhammaan marti sharafta kale iyo mas'uuliyiinta kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan intaa ka bacdi runtii hay-addu waa hay-ad dhinac marka la eego aad iyo aad u ballaadhan dhinac marka la eegana aad iyo aad u kooban aan dhinac way ka kooban tahood dee halkay joogto iyo levelkay taagan tahay dee halka kolkaad indhaha ka soo gasha albaabka runtii dee waa dareemaysaa waxaad odhanaysaa war meeshan yaray guri xaaskanad soo gashay waa maxay baad isweydiinaysaa oo markii horeysa dee aan isweydiin waan hormari jirun intii hore inta badan aan oo magacay sidataana waxa weeye hawshii dalkan laga qaban lahaa 40% inta ku dhow baa runtii halkaa aynu maanta joogno ayaa taala oo dhinacyo badan runtii leh saadaashii leh u diyaargarowgiiyo kahortagii leh cilmi baadhistii leh sidoo kale deele kaydkii qaranka dhaqan bay inoo ahaan jirtay runtii de waqtiyo hore 1950kii baa waqtigii ingiriiska saadaashu saadaal baa la lahaa aw jaamac nin la odhan jiray oo aw jaamac muuse bidaar ay walaal ahayn baa ahaan jiray ninka saadaasha sheega oo waqtigaa 1950s imaantana saadaal rasmiyahoo meel aad ugu tagtaa runtii weli hay-aduun baa dee iyo cido kale inoo maamula inta badan waxaynu runtii lahaan jirnay oo dhibaatada inoogu badan ah nolosha dadkuna aadamuhuna ay ku xidhan tahay inta oo ay noloshiisa iyo horumarkiisa ku xidhan tahay waa kaydka uu leeyahay ama shaqsi ha noqdo ama qoys ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama magaalo ha noqdo ama tuulo ha noqdo ama dal ha noqdoba waynu lahaan jirnay oo qoysku ama raashinkii bishii ama weygii waxbu soo qaata waxaa runtii aada iyo aad aada moodaa inay nooga baaday baryihii hore siiba dhinaca galbeedka oo dee beeraley u badnaa waxaynu lahaan jirnay godad aynu ku kaydsanno cuntadeenna aynu ku kaydsanno boholihii baynu lahaan jirnay oo la isticmaalo waqtiyada dee abaaraha iyo kulaylku runtii ay yimaadaan kaydka waxaa jiri jiray calafkeenna xoolaha oo nolosheenna inteedna badan ay ku xidhan tahay oo iyadana aynu runtii kaydsan jirnay waxaasoo dhammi waxaad moodaa inay baabi'een oo noloshii magaalada loo soo guuray ay af iyo gacan runtii ay u wareegtay oo qofku waxa uu aroorta sidaa kaa kuuligaa ama qofkaa shaqo tegaya aroortaa wuxuu soo helo sidaa shimbirtaa kalahdo oo kale uun runtii uu yahay waxaanu u baahannahay runtii qaran ahaan dhibaato badan baa runtii abaaruhu ay nolosheenna ku hayaan xoololey baynu nahay beeraley baynu nahay nolosheennu inta badan waxa ay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay roobabka iyo biyaha ma lihin runtii kayd qaran dal dhan oo aan kayd qaran lahaynna runtii waa masiibo iyadaa masiiba ah ka hortag mahay iyada lafteedaa masiiba ah markaa waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub mudane muuse biix cabdi oo runtii wasaaradda ama hay-addan aan idhaahda mandatekeedii iyo hawsheedii runtii wax badan oo ka dhinaan runtii oo kaydku uu ka mid yahay kaydka qaranku runtii uu ka mid yahay waayo inaynu orodno sidaa agaasimaha guudu sheegay inaynu cararo maalinta saadaasha iminka waxaa laga yaabaa inay bisha februari ama bilahan soo socda lagu dhawaaqi karo ama ay timaado dhibaato abaareed oo ah wax dee ina barriinsaday oo mar walba soo noqda haddii aanu jirin kayd iyo meel loo noqda runtii dhibaato weyn oo mar walba ina saamaysay iyo baryoota fara badan bay runtii inagu kalifaysaa waxaynu u baahannahay runtii inaynu kaydkaa qaranka wadajir loo wada qabto laga shaqeeyo inaynu kayd qaran yeelanno in la iibsado oo aan suuqa lagu fallisin beeraleydeennu marka ay hadhuudh yare ma galeeya soo saaraan in la yidhaahdo qamadibaa yimid dabeedna suuqa intii yareeda ka baxdo uu qofku yidhaahdo dameerkayguma xataa ma cuno hadhuudhka iyo galeyda dameerkaygan kala xishooda inay noqoto oo waxaan usoo iibiyaa qamadi waxaynu u baahannahay waqtiga la keenayo cunto aynu u baahannahay iyo waqtiga waxa aynu qaadanaynaba inaynu mustaqbalka ka fikirno inaynu kaydkeenna ka iibsanno beeraleydeenna
ونودين عارنتي أوريشنو إنو كيد كيا هايسنا أي نمرك هباهدو أي تمادو لوسا بلاي غرايو سيسمان أو قبلا ده يدل كأرض مهرنتي وسمية هرنتي آدي آد من أسر دوينيا هاي أدها لشقيا نرد يهاي أدها كلا مثلاً يمكا إن كوسابيري دونا أو إيد مليو أشوا كوردينيشن كيدو أي هرنتي أي كميت هاي مالها كوسابيري دونا إن هاي أدن كوسابيري دونا وحن آدي آد هرنتي وده شقين دو لا يعلن دونا هذا الدولة شقادة الأدو أما لمت كهية قرنكن أو أي كمية هاي وسارة بيرو أو أي كمية هاي وسارة ديغانكو أو أي كمية هاي وسارة إن قرشين تقرنكو أو أي كمية هاي حنانا ده حوالها هي كلو ميسكو هذا أما وسارة ده أي خصيصة أردن وحان لا يعلن دونا بإذن الله كريم وده شقين بوحدة أي لا يعلن دونا وانون بلن قادة إن شاء الله كريم أن رنتي وأنا كفى إذا سندنا وحن يسكت إذا دنا إنه كفى إذا سنو مسكح ذا يو أرجني ماذا طال هاي أدن ومدفر بدن أي شوغان شقالة خبرة يو أرجني ما أوله هوشن مدفر بدن سعودي وحن آدي آترنتي إن كعد سن لها ويتكستوا هل كان شوكتها أما شعب جرير سومالي لاند بردمانتي إن أي هوشة بحد له oo ah hawl runtii ka tan badan cid kasta oo runtii qabata in ay gacan buuxda nagu siiyaan aynu dhisno qaran leh kayd iyo wuxuu runtii ku xisaabtami karo qorshe guud iyo plan guud wuxuu dhamay oo wada yeesho oo sida uu ilka casa uu agaasimuhu sheegay anay noqon mid halkan imika inta mid la geeyo mid kale oo la midana laga daba geeyo aynu noqono mis iyo nidaam aynu ku wada shaqeyno oo transparent ah oo systemkii iyo nidaamkii aynu u diyaarino amaano ay u noqon lahaayeen wax kasta oo ina soo gala oo hanti ama lacag oo soo gala qarankani uu nabad gali lahaa oo halkii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay uu runtii yeelan lahaa biyuhu waa dhibaatada ugu badan oo runtii disaasterkan sababta anuu priority-ga shakhsiyan waxaan u arkaa qarankeenan in ay tahay biyaha inay tahay priority-geed oo ay kalabaad u yahay biyaha waayo nolosheen oo dhanba biyo ku xidhan nafteena ku xidhan xoolaheena ku xidhan in beeraheena ku xidhan wax soo saarkeena ku xidhan intuba runtii hadii biyo la waayo mid qoro oo shaqeynaysa runtii mid waa dhibaatada runtii disaasterradan iyo dhibaatooyinka runtii inagu keenta aad iyo aad baan runtii in xukuumadda cusub oo runtii dadaal badan iyo barnaamijyo cusub durba muddada cusub soo saartay anaguna runtii waxaan isku day doonaa inaannu la jaan qaadno oo aanu si wanaagsan oo macquul ah oo laga fikiray oo istaraatiijiyad loo qorshe leh inaannu insha allahu kariim aanu ku shaqeyno aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee hay-adda NERAD axmed yuusuf diriir oo runtii ahaa nin in badan kasoo shaqeeyay qarankan oo ay ka mid tahay dekadeenni weyneyd oo uu maareeyay guud runtii uu ka ahaa laba jeer uu ka noqday iminkana loo dhiibay xil kaba sii culustan oo ah hanti dhowrihii guud ee ilaalinayay hantidii qaranka oo dhan waa ugu ducaynaynaa in ilaahay u fududeeyo annagana waxaan u leenahay noogu soo duceeya xilkaasi dhammaan shaqaalahana insha allahu kariim waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn dhow iyo dadka ay khusayso oo dhan wada shaqayn dhow baanu yeelanaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi